وزير كحجين كوزارة حنانة حولها يهرمرنتها كلميسجا السوماليلان محمود شامع ورفاع وصعد الكيسي أوريين تلا مجعبي بربرة كيمي أيا كرميري مع شردة حولها لقعة في مادية بربرة كوان كحولها لقوق له دكدة كلميسجا النكفيش يورشدة كلون كقصعدين دونتا السكية فيشين كوبني وحجوبها سيور بحنو كسينا يي وزير كحجين كمسؤولين تمامولا سيدا كلا وزير كحجين كوزارة حنانة حولها يهرمرنتها كلميسجا محمود شامع ورفاع وحكلاه وهبين كي حلاها بوقشة كتجي دكدة وين بربرة ويكدوا في xoolo ku sii jeeday dalka Cumaan goobaha wasiir ku xigeenku booqanayay ayaa waxa warbixino la xidhiidha dhoofka xoolaha iyo caafimaadintooda ka siinayay dhakhtarka dhoofka xoolaha ee dekedda Berbera Dawlad Maxamed Faarax iyo usuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Berbera Cabdikariin Ismaan Ciise waxa uu kormeer shaqo ku soo bilaabay 6 subaxnimo ilaa ay hadda soconaya waxaan soo marnay maxjarka mutaxida maxjarka al-Jaabiri warshada kalluunka ee Sakiya warshada hilibka qaybtaana kafishta kalluunka halkana waxa fiiski baro saabka waxa wasiirku ku qaabilay tiimamkii ka soo noqday daaweynta xoolaha oo ka koobnaa 15 maalmood oo soo dhameeyay baabuurtuna oo ku halkan taagan tiimliidharadii bay kala qaateen xogta alxamdulillaah shaqaduna wali way socotaa waanta sidii subaxii hawl dheer baan la gashay maanta meelo badan baynu soo marnay oo kamid ahayd maxjaradii ay kamid ahayd muxuu ahaa kawaanadii neegfishki dadkii shaqaalaheena wad la soo kulantay shaqaalaheeyo shaqadii sidii u socoteena alxamdulillaah wad soo indhaysay hawshii sidii aad ula socotay maanta tiimamkii maanta ugu dambeysay way soo xaroodeen shaqooyinkii shaqaalihii wasaaradaheena wad iyagoo shaqadii qabanayeen wad la kulantay maanta anana nasiib fiican baaban u lahayn oo xaqii dhoofkii xoolaha iyo dekadii ay nala joogtaa oo maanta waa markab oo u baxaya salaalaha ayaan rarana oo u bax u socda Cumaan oo ka kooban 2500 oo lo ah iyo 5,000 ariya oo qaado doono oo hawlaha dhanna ma sha Allah si fiican baad nooga soo indhaysay wad ku soo dhawow gobolkeena ku soo dhawow shaqaalahaaga iyo dadka mas'uulka ka ahayd sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxa uu kulan kula qaatay dhaqaatiirtii u baxay caafimaadinta xoolaha ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Shaamac Warfaa ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisani kormeerka u badan ee uu Berbera ku yimi waxaan kormeer hawleed ku joogay laba maalmood ba gobolka Saaxil oo aan ku urgaliyay hawlaha ka socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha haday tahay maxjarada haday tahay kalluumaysiga iyo haday tahay xoolaha dhoofayba marka aad iyo aad baan garanaysaa nimanka shaqaalaha ee ka howlgala ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Berbera ama dhaqaatiirta waruntii waa shaqala aad iyo aad u qiimo badan si wanaagsan bay soo dhaweeyeen si wanaagsan bay shaqadii aan markaa aan uga baahnaaygu ay tuseen sidee hawsha u wadaana aad iyo aad baan runtii uga amaanaya markaa hawshaanu iman waxay maadaama aan wasiir ku xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha ahay oo aan ku cusubahay wasaaradda bal inaan soo yaro kormeero gobolada qaar oo aan shaqaalaha aan soo barano hawshooda tahay inaan soo eego marka bariyaanba waxaan kormeerkayga ka bilaabay waxa ay gobolka Saaxil ee Berbera waxaan ku xigsiin doonaa hadii ay bilaahdo BURCO ood weynaan soo mari doonaa marka waxa kale oo aan la kulmay shaqaale iyaguna aanu door hore u diray caafimaadinta xoolaha talaalkii waxaan u leeyahay qabaan oo iyaguna aan baanta kala kulmay markay soo noqdeen magaalada runtii iyaguna si wanaagsan bay hawsha u soo guteen iyagana waan u mahad celinayaa shaqaalaha halkan aan kula kulmay Cabdikariin oo kale dhaqsiduwaha ah iyo dhakhtarka aad baan ugu mahad celinayaa si ay soo dhaweeyeen ay makarasaayaa hawlaha ay ugu fududeeyeen inaan meel walba ilaa maanta ay aan hawlahoodii iyo makarasaayaan u soconay way ila garab galeen waanu mahadnaqayaa imakana iyadoo ay tahay habeen waxaan imid dekadii Berbera oo ay xoolo ka dhoofayaan geel ari lo tiradoodu ay gaarayso 2500 oo neef يشان كرو أريا أيه دو فيه وحين تجيان عمان أو صلالي تجيان مركب كينا ووديار أولا عثمان تودية وحول برا كلن كهري ما تدمين مركا كل يبرد ولا ديب إلى هذا وحن سلية دفتي برعو أريجنا شغالها مش شوقيان سوق البران طلية هوش أي متوهيان محمد عبد الله يسوفر ستار تيفي بربرة هذا oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shirkadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland